السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مقال كان المطعم قوت ستونا طبنك الشورت كات يعني هو اديك سكا بدن هاي كمبيوتر كا شورت كات دادو اد بي مهمين مكرو يما دا اديك سكا كمبيوتر كا تكوباد وحي كو سيف كرين يعني وقت ادو ترى بدن او ادا محقر لهيد اما يعني ميلا فر بدن كلي كرين لهيد بيد اد كو سو كوبين سو كرو حي كري كا عاونين ان اد كو نقطو كمبيوتر كا اديك سكا قف بروفيشنال مركا اديك سنسو هذا مقال كو قوت ستونا سان كو شغي طبن شورت كات او اكو ان اديك سكا بدن هاي انو يو سدو كلي بوك دمايسترن وان كو doona halkaad ka heliso muqaalka qaybtiisa dambe oo ah shortcut-ada buugga waxaad ku baran doontaa dhammaan shortcut kasta oo jira oo computer ah marka dabcan waxa ku jira wax ka badan 500 shortcut ama ba yaani wax la mid ah marka dabcan buuggaana muqaalka qaybtiisa dambe kuugu sheegi doona halkaad ka download kareysato balse aan wax ku tusaano 10 shortcut ee anigu adeegsiga badnahay haddana aad akhri karin buugga dabcan muqaalka faa'iideyso 10 shortcut ee anigu ugu adeegsiga badnahay baan kuugu la wadaagi doonaa hadda 10 daawatana buuggana wada akhri doontaa okay hadaba saada halkaan aragtay computer-ka ayaa yeelay aan computer ma adeegsanayo Windows 11 ku jiro laakiin Windows 10 iyo Windows 11 waa same waxaan ka hadlayaa waa shortcut-o universal ah maadaama yaani Windows 10 aan soo adeegsan jiray Windows 11 aan hadda bilow wax adeegsanayo waa isla mid aan arki doonaa hadaba san soo laarno ku soo dhawaada mowduucna maanta okay saada halkan aragtay waxa yaala computer waxaan ka bilaabay shortcut dad ugu horeeya ee bilowga shortcut ka koobad ee adeegsan doono waxa loo yaqaan waa yaani dad uu sinaad software to microsoft explorer ama file manager qof walba sidoo yaqaan waa qayb talaga maamulo faylasha computer ka ku yaala hadaba sida caadi ah dadku dhankan search ka tagaan ama host bay soo degaan halkan waa ka yaala weer riixan ama search ka inta tagaan baa lagu qoraa explorer ama file explorer hadaba waxaad ku taaban kartaa maanta kadib windows ce xarafka windows ee keyboard-ka kuma muuqanayo muraayada kaga muuqanayo iyo xarafka e hadda isku taabato dabcan qaabka fudud ayuu kugu soo baxaya explorer kuwa windows plus e okay shortcut kala baad aan tusu doono waxa loo yaqaan waa setting hadda doonaysaa setting ka computer kala soo baxdo dadku dabcan setting waxa tagaan search-ka setting bay ku qoran oo soo baxda balse uma baahnita mad kadib waxa dooranaysaa windows plus i baa ku soo baxaysa kadib waa windows iyo xarafka i baad ku taabanaysaa kadib saaratan waxa ku soo baxaysa settingka computer-kaaga shortcut ka saddexaad ee aan islaarki doono waxa loo yaqaan waa task manager task manager-ku waa software laga yaabo inaad garaneen laga maamulo software-rada shaqeynaya ee computer-kaaga sida caadiga ah sanad ku hakan yimaadaan task manager bay ku qoran ugu soo baxa laakiin uma baahni time-ka waxaad sameysaa waxaad ku taabanaysaa control shift iyo xarafka escape la yiraahdo aad isku taabato task manager waa kan uu ku soo baxaya halkan waxaa kaga muuqanay software-rada imi saaratan software-ka camtasia horeyn koorus uga soo sameeyay oo software-ka muuqaalkan computer-ka inuu duubayo dad baan tan barato bilow ilaa dhammaad koorus baa channel-ka ku jira ah muuqaaladii u dambeeyay aan soo geli channel-ka marka aad ka faa'iideysanaysaan okay shortcut kana afraad muxuu yahay shortcut afkeena afraad waxa weeye wax loo yaqaan waa alt iyo f4 xarafka alt iyo f4 maqaadad yani shortcut dadana muqaalkan sida dhaqsiya wado fahmi weydo waxa soo gelin doona iyagana qaybta hoose ee muqaalka alt f4 ba tabansa alt f4 hadan taabto waxa weeye wax laga maamulo computer-ka in laga baxtiyo tabaan xarafka alt iyo xarafka f4 ee qaybta sare ee computer-ka saartan hadaad ku dhufato qaybta ranku soo baxaysa computer-ka waa laga baxtiyo waxyaalo far badan baa lagu sameeyaa saartan shutdown buu ino taagan yahay hadaan imka okay yiraahdo computer-ka uu dambe laakiin laga muqaal baa ino duumayo mid minino soo kale waxaad ku sameyn kartaa hadaad ku dhufato switch user gaana aad skaydo inaad yani sign out yiraahdo inaad sleep kareyso shutdown inaad restart kareyso cancel baan oranaya maadaama daynaan u baahnayn in computer-ku inaga baxtiyo shortcut kana shanad wax noqonaya wax la isku qabanaya windows iyo space xarafka windows iyo space wuxuu ka caawinayaa saaritaan hadda koonaha eegtaan display-ga laba luuqadood ama saddex luuqadood ee computer-kaaga ku xidhan yihiin luuqadaha ayaa isku bedelaysa hadda maxay dooran english baa dooran hadaan windows iyo space ku taabto wuxuu u bedelayaa markaba carabi hadana hadaan english isku taabto wuxuu soo bedelayaa luuqada uu ku soo celinaya english-ta maqa shortcut kanaasna waa nooca shortcut kana lixaad waxa weeye waa shift delete hadaa u baahantay inaad wax delete kareyso tusaale hadaan computer-kaaga soo galo kadib qaybtiisan aan tago tusaale oo kale desktop-ka ama yacni qaybtan dhugmatiga hadaan tago hadaad u baahantay inaad file delete kareyso waxaad isku taabanaysaa
post iyo hadaan ku baahnaa inaan file ka saaro article si ugu qoran tahay waan isku qabtay shift iyo isku qabtay delete saaragtan software kan wuxuu leeyahay are you sure want to permanent delete le hadaa delete taabato file ka delete garaysaa oo tagaya qaybta recycle binka computer-kaaga hadaa laakiin shift iyo delete isku taabato file kaas automatically waa laga saaraya computer-kaaga maxaa shift iyo delete waxa ka caawinaysa file gibi ahaan ba ka saarto computer-kaaga xarafka option la taadobaad waxa weeye waxa la isku qabanaysaa control iyo alt iyo delete control iyo alt iyo delete waxa laga maamulaa waxyaalo fara badan sida inaad computer-ka loo geliso saarta wayno soo baxday switch user inaad sign out tiraahdo inaad password-ka computer-ka bedesho task manager-ka inaad tagto dabcan password-ka computer-ka windows 11 baa lagu soo daray laakiin waxa laga yaabaa windows 10 inaad version-ada adeegsanayso ka helin haddaad keshana kuu dambeeyaa ama kuu dambeeyay baa inaad kesho marka isagana qaybtaas ayaa laga maamulaa shortcut-ka inaad bisteed waxa weeye windows plus l haddaad u baahanto computer-ka inaad logo geliso windows iyo l baad isku taabanaysaa waxa weeye iyaduna waxay kuu gelinaysaa computer-ka ay logo ku gelinaysaa okay shortcut-ka sagaalad waxa weeye waa alt iyo tab alt iyo tab aad taabto wuxuu ku soo saarayaa computer-kaaga software-rada furan kadib marka aad tab kala dhacdo altaad oo hadii aad tab kala dhacdo wuxuu kuu ogolaanayaa inaad software-kaadu baahantay aad yani aado hadaba taas yani wuxuu ka caawinayaa inaad shortcut-ka kaadu baahantay aad aado maxaa saartan waan la dhacaya wuxuu ku saaray software-rada kuu furan marka ka doonto adiga ayaa dooranaya maqaan waxaan ku soo noqonayaa kay ugu dambeeyay inoo furnaa okay qaabkaas aadiyadana u adeegsanaysaa alt plus tab dabcan waraaq buu inoo soo saaray oo aan ku qoray shortcut-ada aynu adeegsanayno ee ugu talagalnay muuqaalka oo tobanka shortcut aan inoogu soo koobay okay shortcut-ka u dambeeya waxa weeye waa control alt iyo labada arrow ee bidixda shortcut-kan wuxuu kaa caawinayaa inaad desktop-o fara badan isku xidho saartan windows 10 iyo wixii ka dambeeya waxay leeyihiin multi device yacni multi desktop inaad laba desktop ama saddex desktop adeegsan karto hadda haddaan halkan imaadno saaritaan yacni waxaan aragnaa anig computer-kaga saddex desktop ay sadaab karaysan hadaba san saddexdan isugu xirxidho waxaan ku dhufan imika haddaan ka u horeeya tago saaritaan kan u horeeya haddaan tago wax software hoose xag hoose kama furna marka laga yimaado software-ka kamtaashiyo oo muuqaalka inoo duubaya haddaan isku taabto control alta iyo jihadan waxaanu aragnaa marka wuxuu keenay desktop-ka labaad haddaan qaybtan imaado waxaan joogaa desktop-ka labaad dabcan aan tagno mema joogo desktop-ka labaad ee aan ku noqdo control iyo alta iyo jihadan aan aado sian aragno hadda waynu desktop-ka saddexaadi geeya okay weli desktop-ka labaad baan joogaa maqaa dabcan waxa laga yaabaa muuqaalka duubistiisa inay saameynta leedahay laakiin control iyo alta iyo arrow-yadana yacni iyagana waxaad ku baransaa inaad aado desktop-o kala duwan dabcan waa aragtaan desktop-kii kale ayuu way keenay wakaayimka igu soo celiyay way shaqaynaysaa markaa qaabkaas ayaad iyadana desktop-yadaad u baahantay aadaadaysaa hadaba dhammaan setinada shortcut-da idin kula wadaago kuwa halkayga qoraala inoogu qoran haddii idin muuqanayaan iyagoo sidaa u qoranna waxaan soo gelin doonaa qaybta ifafaalada ee muuqaalka hoose waxaan rajaynaya muuqaalka inaad wax ka faa'ideen hadday dhacday dabcan like inoo saar haddaan wax ka faa'ideen dislike dheh haddaad channelka ku cusubtay inoogu soo biir muuqaalkan ka kuxigintan ku kulmi doono annaga idinka waxaa idin rajaynaya khayr wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.